كدب مركي دوان اي قبتين قريه دقن يهين قويساس اتوبيانا ايا واحا كالمي سقود شرطاق باي دحان تكه ودان راشين يسيدو كلا الابو ينكلو استعمالي كران ايا واحا مانتا كالمدا سيقود دوسي يي حافيسك چاريه دا اتوبيا مقالة برعو واحا نورباهين تالله اللي قايبين تاسي كدب قدوميها چاليه دا اتوبيا ناصر فروليه قدوميه كحوغين كا چاليه داسي بود محمد احمد يجونا كور بحيين كالمدا نايسو قارسيين دادك يا هنتدو دو كبر بورتاي دابكي كا كعي guryahooda waxana hadalladoodii kamid ahaa bismillaah irrahmaan irrahiim aan waxaan maanta halkan ugu qaybinayna anagu ah jaaliyada Itoobiya ee Burco gudoomiyihii iyo gudoomiyaha ku xigeenkii ah waxaan halkan u qaybinayna dad masaakiin oo Itoobiyaana oo qaladii ay ku jireen ay ka gubteen ayaan wixii aan awood aan u helay bustayaal raashin buskud biyo inta alaabta halka taala intaas aan anagu awoodaan ugu helay jaaliyad ahaan marka intaas ayaan halkan ugu qaybinayna waxaan baaq u jeedinayna gobolka Togdheer dadka ganacsatada ah gudoomiyaha iyo maamulkaba wax dadka masaakiinta u xilala qaban karo iyo hay'adaha waxaan ka codsanayna in dadka masaakiinta ah aan waxaan waxba u baxsan haday raashin noqoto haday mariyo noqoto wax alaala wax u baxsan ma jiro iyo markaa horba iska dayacna oo iska baahna marka waxaan ka codsanaynaa dhamaan hay'adaha Togdheer ama Somaliland in dadka wax loo qaban karo ay u qabtaan taala wa barakaat wa bood maxamed axmed oo gudoomiye ku xigeenka jahliyada gobolka Togdheer maxay hayday jahliyada waxaan sidnaa wixii karaanka iyaga ahaa hadii aanu nahay xafiiska ka dhisan ama ka abaabulan ama ka furan gobolka Togdheer wixii uu awood u helay ayaanu keenay waxa jira dad dayacan waxa dheeraad ku ah dadkii hore u joogay qaxootiga ah ee masaakiinta ah waxa dheeraad ku soo noqday dad soo qaxay oo ay soo barakiciyeen dagaalada sokeeye ee ka dhacaya Itoobiya ay soo barakiciyeen ayaa culays kale ku soo siyaadiyay waxa culays cusub ah oo maanta aanu u nimid halkan dabkii ka kacay daraato iskuulka Togdheer dadkii qaxootiga ahaa ee deganaa ay gubteen ugu yaraan ilaa 6 guri waxaanu u nimid maanta bal inaanu indhayn hadii aanu nahay dadkii wakiilada ka ahaa xafiiska Itoobiya inaanu indhayn iyo kuurgal aanu ku samayno qaxootiga halkaa degan khaasatan xaafadii Gubtay waxaanu keenay wixii karaanka iyagu ahaa ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta iyo dadka ay culaysku saaran yahay ee ummadan inala joogta innaga maxay hayday gobolkii aanu joognay joogta haddii ay gaajoodaan oo nagu dul gaajoodaan waxa maxay hayday dawaa dhib innaga laftigeena inala darisa weeyaan waxaan ugu baaqaynaa baaq u direynaa dadka ganacsatada muxsiniinta dadka Ilaahay wax siiyay inay soo caawiyaan dadka Ilaahayna dul keenay maxay aanu muslimi ahaan anagu diimadooda garan mayno dadka qaxootiga ee dhibaataysan ee qaar gubteen inay soo caawiyaan wixii wax geysanaya